السلام عليكم وعلي سلام وعليه خالقة من ربو جوكتان سودو هذا ولعليه هوري إلي جوغي أدي هاد ما سنتهين ولعليه سبحان الله يدي كانوا ما سنتهين سودو هذا ولعليه عصبا نقصو بيردونا إن شاء الله وحاليه وما سنتهين سودو هذا ما أنت محانا وضا ما أنت محانا وضا إلان أدو قروح بضان وكال إسكارقا oo flower ah oo isku eeg oo afar caleen ama iyo waxay caleemahooda yareerka ahaa oo iswataan ah iyo dhibca dhibcahooda seenberi dhibcaha way qurxiyaan ceelaanka haddii oo meelo kusoo baxay aad ku siisid aad ay u qurxinayaan soo dhawaad walaalahay khaaliga ah ceelaankan xabadka ayaa la saaraa waa ceelaan is haysto meesha aragtid waa aan saara kartaa oo aad gashid asigoo sidaan isugu xiran ay waa saari kartaa inta aad u yareysid waa saari kartaa qoorta inta yar yareysid waa kala jajaran kartaa sida artida ka yaran kartaa waxaa rajeynayaa kan iyo midka qurux badan inaa saartid insha allah gabdhahayga soo dhawaadihii aaday anigu mahadcelinayaa maalmahan gabdhahayga qaaliga waa iga jiiftiin maalmahan like maleh subscribe malaha comment-iga dhiirigelintiina maalmahan uma jeedo maxaa dhacay fadhiga la dhibcao ujeedaan aniga fadhiga waa ka kacay ceelaankii waa soo gelinoyaa marka adigana waxaa liinka rabaa inay dhiirigelisaan si anigana hore ugu socdo waad ogtihiin shidaalka ah ku socdo iyo dhiirigelinteeda adiga waaye ee aniga ku dhaqaaqayo marka maadaama dhiirigelinta ah ku socda aad tihiin markahe aniga arkahe ismuujiyahe saxaabteeda khaaliga waa kan aad ceelaanka adiga ayaa nigu talagalay ceelaan oo xabadka ah waaye aad uu qurux badan yahay wuu fudud yahay asaga dhanbo wuxuu ka kooban yahay afar naqshadood oo isleh oo isku soo celcelinaysid iyo caleemahooda kaal isgarka naqshadahana waa naqshadii hore a isku soo baranay oo casharadii hore a usoo qaadanay qofkii aana soo fiirsan casharada bilowga waxaan rajeynayaa ama ku codsanaya inay soo fiirsadaan casharada bilowga ah ee ka daawadaan janaalka hoos u galaan gudaha u galaan ay kasoo daawadaan ayaa rajeynayaa like the video asxaabe like fara badan hala saaro commentigana waa ii dhiirigelin waa mahadsan tihiin maanta waxaan jeclaystay inaanina wadaago ceelaanka aadka u quruxda badan fudud yaar basiidka ah aad saaran kartid kan iyo midka qurux badanne waxaan rajeynaa inaad saartid insha allah waahuwa inaad saari kartid oo saaranaysid marka asxaabteeda khaaliga ah halays muujiyahe soo saarahe fadhiganay kiciya marka siday asxaab kale iyo walaalo kale noogu soo xirmi lahaayeen sii sheer gareeya la wadaaga asxaabtiina kale waxaa jiraan gabdho walaalaheena oo jecel inay ceelaanka bartaan ayagana la wadaaga waana mahadsan tihiin asxaabee wari anigu dilin anii kala dhex baxo adigii caleentan anigu kala gala aadka quruxda badan waxaa rajeynaa kan iyo midka qurux badan inaa saarta isku daygana waa muhiim isku day waad saaran kartaa kan iyo midka qurux badan waahuwa inaa saari kartid insha allah biidnillah kariim waad saaraysaa isku day isku dayga waa wax jira waxaan rajeynaa inaa isku day doontid waxaan rajeynaa kan iyo midka qurux badan inaa saari doontid insha allah waxaan ku rajeynaa guul waana mahadsantihiin dhammaantiin idinka iyo fideoga ayaa nii kala dhex baxay السلام عليكم صحتي لخالقة